waxaa keenaa saa u jeedaan dhar iyo kabo iyo shoobin iyo elektronik intaba wahaynaa. Midi kale wadooyinka xiran ee saameyn uu ku yeelanay maxaa yeelay isku socodkii ayaa waxaa noqonaya mid gaabis. Midi kale qof walba haddana wuxuu ilaahay u qoray ma waynaayo sababtoo ah irsaaqada ilaaha bixiyo. waa dareemi kartaa wadooyin markay xiran yihiin run ahaantii amniga siduu yahay markii hore suu ahaa markay wadada furan tahay siduu ahaa iyo markii hadda wadooyinka ay xiran yihiin run ahaantii adiga waa dareemi kartaa amniga siduu yahay xoogaha dadka iyadoo loogu sugaayo ammaankooda iyo ayaa loo sameynayaa in wadooyinkaasi saas loo xiray sabahaas ayaa loo xiray iyadoo aad loogu sugaayo ammaanka shacabka. Runtii marka ayaga saas ayay ku imaaday inay isku socodka iyo gaadiidka iyo maciishada ay kala gadan jireen sidai wadooyinka ay ku soo mari lahaayeen sida obel ay ku maran jireen iyo hadda siday ku maraayaan runtii isbeddel ayaa ku imaaday shacabka ku nool magaalada tan. Isbeddelkaas oo keenay wadooyinka oo xirmay runtii kala wareeg badan shacabka runtii aad baa saameyn baa annaga hataa saameyn baa nagu yeelatay shacabka saameyn baa ku yeelatay annagana saameyn baa nagu yeelatay maxaa yeelay dhaqaalihii ganacsiga oo kala socday ayaa wuxuu nagu imaaday hakad ayuu nagu imaaday isku socodka dadkii maalintii waxaan gadi jirnay iyo maanta waxaan gadayno suntii isku qaybo maahan obel waxay ahaan jirtay meesha jaam ay ahaan jirtay ganacsiga dhaqaaqiisa jaam ayuu ahaan jiray runtii annagoo nasoo geli jirtay faa'iido badan laakiin hadda sida hore ma aha.